أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر دوادة ورك صبح نمي أعلن سيدة ميديا ووار صبح نمي جمعاها خضب حساسية ينو سوسعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسية أبنيقة دالكا وفراها كبحي سراكيكا ترسن نسا أو دالكا كعرري دالكا أيها قلي حالد أبني أو آدها لسو أهو حين أموقتا إن أي سعودان شرقول وين قرحيو إيا ديلال جوكتاهي أيها إلامها سردون كقيبه دال سعودان واحد دعي واحد سو سعود أيها كعبسي بدن أيها لليهي ديلاغ قسل إيا دوهان محمد عبدالله فرماجو dalkii faraha ayay ka bixiyeen qof kasta oo ka aragti duwan shabaab ayay leeyeen isku qarxi kadib weeraradii darrad ka dhacay Muqdisho iyo baladweyne ee Bartilmaameed iyo aha waxa durba wasaqdi dhexe ee xalag bilowday su'aalo waaweyn oo la iska weydiiyo sida ay waxaan u dhacayaan iyo qaabka loo ogaan waayay ilaa xagga amniga ah ayaana tilmaamaya in sargaal nisa ka tirsan awood badanna ku lahaa hay-adaha iyo khataraha amni uu dalka ka maqan yahay kadib markii isaguba dil ka badbaaday ninkaasi oo aad u khatarsanaa isla markaasina la shaqeyn jiray nisa hase ahaatee markii ay ogaadeen inuu ninkaasi kiiskay karaan tahliil gacanta ku hayo ayay weerar xoogan ku qaadeen si dirqiyah ayuu kaga baxsaday waxa uuna aaday dalkaasi Mareykanka FBI da Mareykanka ama sirdoonka Mareykanka ee ku sugan Muqdisho ayaana badbaadiyay saraakiil ka tirsan xafiisyada Roble iyo Kanisa ayaa warfidiyeenada qaar xalay u soo gudbiyey in muddo bilooyin ahi uu dalka ka maqan yahay taliyihii dabagalka Kanisa Cornel Cabdullaahi Dheere waxa uuna ku magac dheer yahay Cabdullaahi Dheere kadib markii 27 December 2021 gudaha hoteelka Reborka ee Dakale uu kaga badbaaday isku day la rabay in lagu qaarijiyo waxaana ka dambeeyey Nisa Dilaaga Qosla Fahad Yaasiin iyo Dohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Cabdullaahi Dheere ayaa ah sargaal gacanta marku hayay baaritaanka kiiska garan tahliil waa nin halis badan sida dadka yaqaana tilmaameen waana xubin nisa ugu firfircoon dabagalka iyo xog ka helista qataraha amni inuu maqan yahay ayay saaxiibadii u sababeeyeen dacaayadda xagga amniga ah ee jirta waxay xogta intaasi ku dareysaa in Cornel Cabdullaahi Dheere oo Mareykanka ku sugan uu soo laabanayo mar dhow uuna durba bilaabayo dibna boorka ugu jafayo kiiskii ikraan tahliil iyo baarista sida loo dilay xildhibaanadii ikraan u doodaysay ee Aamina Maxamed isla markaasina laysku qarxiyay darrad makhribkii ra'iisul wasaare Roble ayaa habeen hore si aan gambasho lahayn wuxuu u sheegay in uu aaminsan yahay in xildhibaanad Aamina loo dilay cadaaladii ay ikraan tahliil u raadinaysay waxaana muuqata in xaaladdu ay mar kale noqonayso mid halis ahi oo saameyn karta arrimaha doorashada dalka muddada bilaha ah ee sargaalkani uu ka maqan yahay dalka waxaa la tilmaamay in ay nisa ku adkaatay helitaanka xogaha amni ee Shabaab iyo Daacish waxaana sii dheer in isaguba uu cararay markii uu dilka ka badbaaday looguna hanjabay inuu ka haro dabagalka ama baaritaanka kiiska ikraan tahliil weerarkii darrad lagu qaaday aagga garoonka iyo xerada xalane waxay khubarada amniga ku macneeyeen meeshii ugu sarreysay ee digniin la'aanta haysata ciidamada amniga waxaana tuhun badan uu ka jiraa qaabka uu dhacay weerarkaasi dad badan ayaa aaminsan in si sahlan loo fududeeyey isla markaasina xaggaasi wax kasta loo sameeyey taana waxaa samayn karta oo keliya hay-adda NISA oo uu gacanta weli ku hayo Dilaaga Qosla Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sidoo kale dilkii habeen hore baladweyne loogu geystay afhayeenadii kiiska ikraan tahliil xildhibaanad Aamina waxa uu waji kale aadiyey xaaladda amni ee Soomaaliya madaxdii hore ee dalka iyo dhammaan siyaasiyiinta ayaa dalbaday in baaritaan sax ah la marsiiyo saraakiisha daacadda u ah ra'iisul wasaare Roble waxay qabaan in baaritaan loo baahan yahay in la adkeeyo si kiiska loogu gungaaro waxaana Cornel Cabdullaahi Dheere hadduu yimaado laga baqayaa in ay bannaanka u soo baxaan cadeymo aan fariir ku noqdo shacabka iyo inta siyaasadda danaysa ee Soomaaliya si kastaba ha ahaatee waxaa macquul ahay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo beesha caalamka ay ballan qaadeen ammaanka sargaalkaasi khatarta badan ee kiiska ikraan tahliil iyo Dilaaga Qosla Dhoohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tiimka halista badan xogtooda u hayo si kastaba ha ahaatee haddii uu ninkaasi soo laabto waxaa hubaal ahay inuu bannaanka keeni doono raggii dilay ikraan tahliil Faarax iyo qofkii ka dambeeyey sidoo kale xildhibaanad Aamina dadkii ka dambeeyeyna uu bannaanka keeno
دينا عكال رئيس الوزارة محمد حسين روب ليو أمي صوم كلاحظ ليسو قد أمني قد دورو شوين كدالكا رئيس الوزارة حكومة فدرالكا صوماليا مدنى محمد حسين روب لأيال أيا لكل ما يوكيل كميدوغا أفريكا صوماليا دانجيري فرانسيسكو مديريا كولانكا أيا لوغا هاد لي تالين تا أمي صوم أمني قد دورو شوين كأيا قود أهان دالكا كدب فلالكي أرقاحيسو إي مال مهاني كدا عيي عاسمة دا إيا بلد ويني oo lagu arqaladay nayay doorashada dalka ra'iisul wasaare Roble ayaa saraakiisha Amisom kala hadlay sidii ay qayb uga noqon lahaayeen xaqiijinta amniga doorashooyinka fil Soomaaliya ayaa cabsi xoogan ka qabta in doorashada gudoomiyaha iyo madaxweynaha ay ka dhaceysa teendada afisiyon in looga adkaado qalalaaso xoogan iyo amni darro ayay bilaabeen fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media kusto oo macnaha maanta oo kiiska ikraan ka hadlay oo la daba jooga diyaarad sidee meedadka Allah u naxariistay Aamino Maxamed Cabdi iyo mid ka mid ah nabadoonada beesheeda ayaa soo cagadhigtay duurnimadii maanta garoonka diyaaradaha Aden Cade International Airport ee magaalada Muqdisho marxuum Aamina ayaa ku geeriyootay weerar ismidaamin ah oo lagu leegtay gudaha magaalada Baladweyne Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheikh Ahmed iyo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud Ra'iisul Wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Xeere iyo siyaasiyiinta ahzaabta siyaasadda dalka ayaa ka qayb galay salaadii janaasada oo lagu tukaday gudaha garoonka diyaaradaha Aden Cade dadkii ka soo qayb galay salaadda janaasada ayaa Ilaahay uga baryay marxuum Aamina Maxamed Cabdi in ilaahay uu ka waraabiyo jannadiisa firdowso janaasada walaashan xilwaan aamina maxamed cabdi een awalan xilwaanada waxa ilaahay uga barayaa inuu dumiga dhaafo qabrkeeda ilaahay uu hagaajiyo iyo su'aasha ilaahay uu fudayo ehelkeeda iyo qaraabadeedana waxaan leenahay samar iyo allah ka siiyo iyo dhammaan ummada soomaaliyeed inta amaran ka gudbay tacsida geerida walaashan ama dilka loo geystay waxaan tuhmaynaa inuu yahay dil siyaasadeed oo lagu fuliyay gacmaha argagixisada oo lagu fuliyay gacmaha khawaarijta lagu fuliyay sidaas ayaan anagu tuumaynaa in aamina waxay calaamad u ahayd cadaalada maadaama ay cadaalada ay maaratay astaan u ahayd in waxay xaq u leedahay inay hesho cadaalad hesho ummada Soomaaliyeed in mas'uuliyiinta iyo cid kastana waxa waa xaq ayay ku yeelanaysaa waajibayna ku tahay inay wada raadiyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan qaraabada iyo ahalka iyo asxaabta waxaan leeyahay ilaahay uu rabbiyo u naxariiso addoommadaas ay ka mid tahay dhibaan aamina ilaahay uu naxariiso ilaahu dembigooda dhaaf ilaahay uu rabbiyo gadaashoodna ilaah waana fidnayna rabbi raxmaanow ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhibaatadan joogtada iska socoto inuu ilaahay amni iyo nabadgel ilaahay noo bedelan ilaahay ka rajaynayna maxamed cabdi oo qaali nagu ahayd allah uu naxariisto barkay codkayga waa googo'a si saxam u ahadli kari xaloo dhan ma seexanin madhimashadeedi marka la ii soo sheegay walaashayn allah uu naxariisto kitaabkeed midigta allah ka siiyo jannatul firdowsi ayaan ugu duceynaynaa wax kale u qaban karno malahan intii la dhimatana allah uu naxariisto intii dhaawacna allah booysiyo inta ka soo qayb gashay oo nagu maamuustana ilaahay waxaaga baryaynaa maxaa jannatul firdowsi dhammaantood oo ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee ugu muxuu ahaa ra'iisul wasaarayaashii oo qaranka kulli dhammaan saxaafadda haweenka xildhibaanada labada aqal muxuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dhammaan intii ka soo qayb gashay intii aanan xusina oo ka soo qayb gashana waxaan leeyahay saantiina saanji allah ka dhigo waa idiin duceynaynaa walaasheennana qalbigeenna muxuu ahaa kama go'eyso jannatul firdowso ayaan ugu duceynaynaa innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun walaasheen geeridii ku timid xildhibaanada aamin maxamed cabdi ilaahay sabar iimaan ha naga siiyo qarankii ka baxday iyo qoyskii ay ka baxday intaba ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbiga u qaboojiyo ayadana qabrigeedaas u waasiciyo dhib weyna meesha xali ka dhacay runtii dhaawac badanaa jira dhimasho badanaa jirta ilaahayga subxaanahu watacaala ayaa u boogadhayo intii dhaawacantay intii dhimatayna allah u naxariisto waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii madaxweynayaalkii ra'iisul wasaarayaalkii ka soo qayb galay nagala janaasada nagula dukadeen waa u mahad celinayaa dhammaantiin baada saxaafadda haddaad tihiin iyo xildhibaanada federaalka ee ka soo qayb galay intaba waan u mahad celinayaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin
kursiga tirsigiisu yahay 135 ayay u sharaxneyd ka hor geerideeda. Meedka xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa lagu wadaa in maalinta berita ah lagu aaso magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dhaawacyo aad u fara badan oo laga keenay magaalada Baladweyne ayaa la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalada magaalada. Dhaawacyadan ayaa qaarkood waxay yihiin kuwa aad u daran, kuwaasi oo si weyn ay u saameeyeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa 15 ruux ayaa booliska gobolka Hiiraan ay sheegeen inay ku geeriyoodeen weeraradii xalay ka dhacay magaalada Baladweyne, halka 30 kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen. Dhageystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.